بسم الله الرحمن الرحيم كلتو على ونكسن داو ديال دي الهانتي با مركز تو الدكتان نسي كسو نو داو نيسان كسو دوادا برامجكا سويالكا تي في غا شبله او تدواد كيبا هادهانو كله ايدين كداوتان تلفزيونكا شبله مقدشو سوماليا برامجكا تدواد كان وحاينو كو ايغي دونا سويالكا تاريخيد اي دولنمدو اي كوليدهاي دلكينا سوماليا وحانا مرتي كو اه اسلام ماركانا ايغ لا قيب غلي دونا xilliban daahir amin jeeso oo kamida mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wax badanna way joog u ahaa arimaha dawladnimada dalka isla markaana in muddo ah ku dhax jiray barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Zakariya Ahmed Muuse dhanka kamerada waxa ka qaabeynaya saaxiibkay Mahad Tawakkal halka farsamada studio TV gana uu ino joogo Xabiib markana waxaynu gudagalayna barnaamijkeena in mudane ku soo dhawow ee barnaamijka Soyaalka TV ka shabeelan ama santay oo ku salaamaya dhamaantiin oo idin salaamaya waxaan rabaa intaan su'aashaadi barnaamijka oo waa ku dhawahay inaan ku darsado barnaamijkayga hor dhig aan ugu dhigto waxa xalay geeriyooday Obas Xasan Obas Khalif Obas Rable ilaahay oo naxariisto inaan ilaah wa inaa ilaahi raajicuun Obas rajicuun ilaahay oo ahaa Obas wuxuu ahaa dhulka muxuu ahay sardamid qoto dheer leh carreer hiiraan dadka ku dhaqan inta badan u ah Obas u ah ayuu ahaa ilaahay oo naxariisto ilaahay oo naxariisto sabar iyo iimaan ahalkii iyo qaraabadii sabar iyo iimaan allah ka siiyo annagana gadaashiisa ilaahay nagu fidnaayo waan ku dhowahay barnaamijka soo dhawowa aada u mahadsan tahay mudane xilli baan marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa macluumaadka la xiriira dowladnimada iyo weliba dalkeena doorka ay ku leedahay xilliga ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii gumaysanayay. Taariikhdaas waa taariikh aad u fog. Dalkan wuxuu soo maray gumaysi aad iyo aad u kala qaybiyey. Waddanka kaliya ay dowlado badan gumaysteen ayaan ka midnahay. Dowladihii ugu dambeeyey ee kala qabsaday gumaysiga waxaa ka mid ah Ingiriisiga, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Talyaaniga. Ingiriisiga weliba gobollada koonfureed iyo wuxuu gumaystay gobollada waqooyi. Si kastaba ha noqotee 1943 ayay waxay kaceen dhalinyaro Soomaaliyeed oo 13 SOL la yiraahdo. Halkan ayaa bilowday oo gumaysi diid ah. Halkankaas isaga ayaa najaxay. Waa tii 10 sano oo istiqaalada oo UN-ka iyo dowladda Talyaaniga ay gacanta nagu sii haynayso la sameeyey. Ra-iisul wasaare waxaa ka noqday Cabdullaahi Ciise Maxamuud dowladii ugu horreysay ee la dhisay. Isku duub gumaysigii baarlamaankiisii sida aan maqlay anagu inuu tahay 60 qof ayuu ahaa. 60-kaas waxaa ku jiray siiba gobollada koonfureed. 60-kaas waxaa ku jiray dad ajaanib ah. Waa dalka kaliya dad ajaanib ah ay baarlamaan u noqdeen ayaan nahay. Ilaahay fadligiisa 1960-ki kowdii muxuu ahaa 26-kii juun ayay gobollada waqooyi xorriyad qaateen. Dadka Soomaaliyeed oo aada usu jecel ayay muxuu ahaa calankii ay wadaan ay keeneen 1 Luulyo waxaa qaatay gobollada koonfureed iyo isku darkina wuu yimid. Ayada oo ay habeen iyo dhowr saacadood ka dhiman tahay ayay wafdigii Soomaaliland ra-iisul wasaare Cigaal iyo raggaas ay hogaaminayeen ay yimaadeen. Markii ay yimaadeenna waxay soo jeediyeen baraarahooda ah in muxuu ahaa dalkan labada gobolo ee hadda xurimada qaadanayso toona habeenada soo socota qaadanay toona soo qaadatay
لحي لواتنك جون سوق هذاتي إن لسكو دارو أو لغديغو دولة هرسيد ونغونيسو قوبلة دي كالي مغنايسي دي NFD يو قوبل كي هود اللي جيري وغوي قلبيد يو جبوتي حبتا جبوتي أو فرانسيسكا يو إتوبيا يو محوهي دولة إنجريسي أو NFD جوكتي مركز سدح سنة أيام كغهرين عريد دلك كينيا أيا محوهي حريضة قاضني برلمان وحالة سمي بقول إلا واتن السدحة أو لوضة قبل كلك لوضة قبل كوميديسيين واتي تستور لقري تستور كي برلمان كي أي ميل مريين كدبنا أي أدرين أفتقرن أي أدرين هالكاس أيام كبحني مدحوين آذن عبد الله عثمان يا مدحويني وهريها نن آد وقيمة بضن ومحو حشمة بضن سيدان وتاريخنا ورشيغي عن حق جعلين أيوة هاي لبقور أيا لدورتي markii ugu dambeysayna wuxuu noqday madaxweynaha afrikaana oo si nabad ah xil ku wareejiyay waliba sida aan maqlay madaxweynuhu wuxuu soo qoray warqad asaga oo mudaxileedkiisa ay ugu dhimantaa dawladdu waxa la dooran jiray iyadoo bil ay ka dhimantaa asaga oo mudaxileedkiisa ay ugu dhimantahay 13 ورغد سو غري او كدل بنايو ان مدحوينها لا دورتي حلك لو داريو كو ان سكوري جنايو سببتو او كتنا سلاي صدن عشاء اساق حق اولايا ان امحوها امحوها ان اساق دلك السياحة كوما حق اولايا ان اسكتنا سلاي سببتو او اسمين وحايه مدحوينه مركاس جري لا دورتي عبد الرشيد على شرمارك إن أوسلان شرفتك قات كود اللوليو وسودويت. أي سبب تاسوي. مركا تاسو حيك تسويسا إن دات كاس دات محو هاي ديمقراطية دو بسل أو نحل جعلان أو أي أهاين. سكسو دو شني تونكي بشي أكتوبر واتي لدلي مدحويني لدورتي لحني سقالكي عيدنكي دلكا. أي أفغان بسمي ما غلب كسيدا دتك waxay yiraahdeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya sameey laakiin ciidamada qalab kasiid oo dhan waa u dhamaayeen oo boolis leh oo military leh xooga markii la yiraahdo waxay noqonaayeen xooga dalka bisay noqon lahaayeen marka iqlaab aan dii ku daadan oo muxuu ahaa ciidamada qalab kasiid ay la wareegeen golo la yiraahdo golaha sare ee kacaanka la yiraahdo markii uu madaxweynuhu waxa ka noqday maxamed siyaad barre allah yarahmo wax qabad fiican ayay ciidamadii markii ay qabteen la yimaadeen sida anigu aan taariikhdu ku hayo waxaa jiray wax la yiraahdo olo olo oo muxuu ahay horumarineed sida in afkii soomaaliga iyo ilmo yaryar iyo waayeelo aan weligood af soomaali la qoraya ana arkin ABC la baray oo waa tii baro ee bar kelmaddii ahayd ay dhacday waxaa kale oo jiray wax la yiraahdo oo anigaba aan ku qaangaariyo soo ogaaday oo aan goobyoog buu ahay wax la yiraahdo ololaha ama wax la yiraahdo iskax wax u qabso guryahan waaweynka badan loo qasriyado hadda la dayactiraa oo naga burburiyo arkayseen waxaa lagu dhisay intooda badan iskaa wax u qabso wax la yiraahdo lagu dhisay habeenkii biri xaafadaasa la tagaa shubaa jiraayo ama dhismo caadaa jiraayo waa la soo bixinaa dadka dhismaha bese ma ahayn ololaha iskaa wax u qabso waxaa jiray iskaa wax u qabso oo xoolo lagu aruurinayo miiga geela la aruurinaa ninkii intaasoo geel intaasaa laga rabaa odayaasha nabadoonnada ah ayaa la adeegsanayay samadoonnada la dhihi jiray waxaa soo dhan waa xoolihii la keena
gobolkii lagu gadaay oo laga soo aruuriyey ganacsataa gadanaysay lacagtii la shubay dowladda ay soo gaaraysay dowladdu waxba ku qabanaysay marka halkaas ayaan dowladnimadeen dabcan qof fiican haddaad aragtid qof xunna waa jiraa sababtoo ah ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey naar iyo janno naarta waxaa loo sameeyey qofku xun camalkiisa xun yahay xool dadeed ku tagrafalaayo dhib geysanayo tagrafal samaynayo kan fiican oo dayibka oo kalaamka fiican soo baxay janno sidaasoo kale ayaa dad xun iyo dad sanba ay adduunyada u joogaan waxaan anaga aaminsanahay waxaa yimid dad qabiilku adeegto oo muxuu ahaay dhibaato badan ka sameeyey dowladda dhexdeedii dowladda ruuxeeda biyo waxaa la yiray biyo badan waa ku duufsadaan haddii adigoo aan dabaasho gabgab ku ah ay biyo hir xoog badan ay kugu yimaada waa raacaysaa weliba dadka dabaasha yaqaano dabaalgarab waxa la yidhaha la sameeyaa ilaa aad gawarka ka tagtid biyahaas waa ku qaadayay dowladdii milatariga aheyd iyo dadkii qabtay ka talinayay waxaad mooday in laga xoog badiyey waqtiyadii waxay ka dambeeyey dagaalkii 77 ee aan galnay dagaalo badan aan galnay 64 dagaal aan galnay oo ra-iisul wasaarihii markaas cabdirashiid cadaashir ma arkay uu leeyahay qalinkaana gacantaana doorashaan ku samaysanaynaa gacantaana waa isku difaacaynaa oo allaha u naxariistay xalana meeshaan hadda xalana la yidhaahda ninkaas uu ku dhintay 64 ee 77 dagaal xoog badan aan galnay marka daba 77 markii dagaalka laga soo noqday wixii ka dambeeyey dowladda milatariga way sii liicaysay aaday u sii jilcaysay isku soo wadaduub adigu waxaa dhacay afgembiyo badan afgembiyadaas laba gooraas afgembi dhacay labada goorba marna waxay ahayd sida aan taariikhda ku maqlay gobolada waaqooyi saraakiil ka soo jeed oo aan ku qanacsanayn qaabka wax loo wada dhistay ayaa afgembi sameeyey marna saraakiil dagaalkii 77 ka soo noqotay ayaa 78 samaysay oo koronel cerre as ka mid ah ninkii la toogan jiray dad waaweyn ayaa markaas aad aan u kusaayay aniga markaas waxaa ka mid ahay madaxweynihii muxuu ahaay aan jeclahay madaxweynihii lixaad inuu ahaa cabdulaahi yuusuf axmed ayaa ka mid ahaa dadka afgembiga sameeyey waa tii muxuu ahaa etoobiya oo runtii soomaalida oo dhan ay confuse ka qabto dad uyaag oo dadka laaya oo dadka ilmaha yara xataa laleeyay axmaartii hatan oo soo socota laleeyay oo axmaartan sidaadka warqabtiin waa qabiil ka mida qabiil qoomiida marka dadka soomaaliyeed sidaas etoobiya iiga ay u kala ahaayeen dad aan isku dhoweyn fikir ahaan marka qof soomaali ahaa etoobiya tagaayo oo hub ka soo qaadanoo dagaalamaya cid aaminsaneed ma laheen ilaa markii laga reebo jabhadihii soo daf iyo waxaas loo bixiyo markii dambena s d f ay ugu weyneed oo s n m qaadatiyo wax walba u s da ruuxeeda meesha ay isku soo abaabushay adigu in jabhado badan ay dilaaceen ayaa dhacday meeshaas xogo waxaa ka xoog badiyey dowladdii federaalkeed dowladdii markaas jirtay milatarigeed qabiilkii dowladda ruuxeeda gacan jilacsan wax kuma qaban waatii baraagihii la gubay waatii dadka la laayay waadii dhibaato badan ay dhacday oo milatariga ay sabab u ahaayeen isusoo waduub 1989 anigu markaas dibadda ayaan waxbarasho u aaday dalka talyaanigaan aaday si kastaba ha noqotee muxuu ahaay milatarigii waxaa jabhada ayaa ka xoog baday oo xilkii ka tuuray 1991 wixii ka dambeeyey markii madaxweyne maxamed siyaad barre meeshii uu ka baxay ay jabhadihii ay qabsadeen waa tiil group liraa manifesto ayaa madaxweyne muxuu ahaay cali mahdi maxamed president cali mahdi ayaa la doortay
أيضاً خلاف كي لأن وح ما هن سيد الله دجال قلي سي أكاديميكا ولقسوا شقي ونكسن ما هن نكان صار لي الله صوت دجالهم بس وحال عذيني شكل عيني جب هدي يو إس سي يو أضيقي مركز مدعوين على قدقي جب هدي يو إس سي مركز ان وعد عضاين محمد فارع عيديد جرنال محمد فارع عيديد يركل واتي محو هاي ميش دقال او كل عاي دقال كوسي حمادي قرن جب او لعاي بربر او لعاي لواتا ايتمت لواتا داس جبوتيا قول ديجي جبوتيا ديجي جبوتي قوشل ديجي واتي مايا مايا لو دكون انتان لقارن ayaal dhigeen muxuu ahaay 90 iyo 92 ayaa gogol dhigay Djibouti dib ayaa waxa loo soo doortay president Cali Mahdi ma si shaqeyn dawladdaas jabhada badan oo ku kacsana waxa dhacday in Ethiopia ruuxeeda gogol ay dhigtay Sodare Meeli yiraahdo meesha dadka haddii Soomaalida ma ogo meesha federaalkan uu ku yimid waay oo lagu leeyahay federaal aad ku heshiiseen Soodari dadku waxay moodaan imagaati bise in muxuu ahaa lagaashii Soodari shirkii waa tii la gudoomiyaal ay ka yimaadeen ayada oo taas ay taagan tahay Soodari ay taagan tahay niman muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Geel ayaa 2000 gogol dhigay ku baaqay wuxuu marti qaaday dad aqoon yahaniina 15kii bishii May ayuu marti qaaday dad aqoon yahaniina oo kala tashanayay anigu dadkaasan ka mid ah carriga Ingiriisiga ayaa liiga marti qaaday rag badan oo hadda qaarkood xildhibaan ay yihiin ay kala mid ahaa dad waxa ka mid ahaa oo muxuu ahaa hadda jooga dalka oo aan xil haynin iyo kuwa xil haya waxaa soo baxday in shir weyn lagu qabtay carto shirku hordhiciisa hore magaalada Djibouti lagu qabtay laakiin markii dambe waxaa loo raray carte waa tii dad badan ay kasoo qayb galeen teenadii carta oo weyn ka badan lahayd muddo badan la fadhiyey 6 bilood iyo xoogaa la fadhiyey walaalaha Djibouti ay ku fara adeegeen dad diidiyaa jiray oo hogaamiyey kooxeedii markaas jiray oo ugu tunku weynaa way diideen niman muxuu ahaa Djibouti nimanka la yiraahdo Soomaalilandna way diideen madaxweyneheeda inuu kusoo qayb galo Cabdulaahi Yuusuf oo markaas dowlad goboleed sameeyey 1988 sameeyey inay ahaadaan jeclaa sameeyey isagana wuu diiday adigu dad kale oo ka madax banaan dadkaas oo laakiin dadkaas wax la leh ayaa shirka isugu yimid waa tii lagu dhisay dowlad president Cabdiqaasi Salaad Xasan oo madaxweyne uu yahay waa marka keliya ee aan is dhihi karo wax ummadda Soomaaliyeed u cuntuma ayaa meesha kasoo baxay wixii kasoo baxayna waa wax maanta maalbays sii tagaya madaxweyne Cabdiqaasin oo xamar markii loo soo wareejiyey waxaa jabhadihii ay dowladda Itoobiya ay Tigreeg madaxda u ahaayeen jabhaday ku abaabuleen hogaamiyey kooxadii diidan ee la abaabulay waa TSRRC la sameeyey waa tii dhibaato ay ka dhacday dabcan inta aan ogahay dagaal uu iska ilaaliyay aniga dowladdaas Cabdiqaasi Salaad Xasan wasiirku xigeenka ahaa wasiirku xigeenka Badroolkaan ka ahaa markaas aad iyo aad ayay naaqus u ahayd ay u jilacsaneed laakiin haddana dagaal waxyaabaha uu iska ilaaliyey dagaal baa ka mid ahaa si kastaba ha noqoto madaxweyne Cabdiqaasin hogaamiye kooxeedada ayaa dalab Kenya ay gobol la dhigeen waa tii Embakasi iyo meelo kale gobol la dhigay waxaa suurtagal noqotay in hogaamiye kooxeedadii ay ogolaadaan in Kenya gogol la dhigo meel ay Soomaalidu u bixiyeen doofaar riwaad Muqdisho inay ugu horreeyay gogol la dhigay meeshaas ay si ugu tageen aniga shirkaas asaga kama aan qayb gelin
waxaan arkay in muxuu aha waxa ka soo baxay wax Soomaaliya anfaciin inay yihiin ayaan u arkay laakiin nasiibuna waxa ka soo baxay dowlad leeraahda federal oo la leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ku heshiiyey aan u arkin in shacabka Soomaaliyeed lagaga been sheegay sababtoo ah waxaan ogahay shirkaas mabaadi'diisi waxaa laga soo minguuriyey shirkii soodar ee hogaamiyey kooxdada loogu qabtay labadii muxuu ahaa 1993 muxuu ahaa kaasaa laga soo minguuriyey wax badan oo muxuu ahaa xataa wax la yiraahdo confederal ayaa ku jiray waa arrintaas waa la qiriyey wuxuu waa la moosay adigu isku soo duub dowlad la yiraahdo federaalka la qaadanayo nuucee waa lama dhihin nuuca uu yahay lama sheegin imise dowlad 18-kii goolma gobol federaal lama dhihin waxaa soo dhan federaal bisaa lasoo qaatay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kelmadaas federaalka meeshaasay naga soo raacday markii ugu dambeysay waa tii muxuu ahaa in bagaati dowladdii lagu soo dhisay uu khilaaf ka yimid midoogii maxkamadaha ay dhisheen midoogii maxkamadaha markay dhisheen aniga iyo gruub badan oo uu ka mid ahaa maestor tarsan injineer yiriisho alliya raxmo dadka london joogay markaas aadka u taageeray midoogii maxkamadaha ayaan ka mid aheen markii dambena dadkii muxuu ahaa civil society uu qayb galay electric shirkaas tagayaan ka mid aheen waxaan xoogga saarnay dadkaynaas oo diaspora muxuu ahaa meesha joogay waxaan xoogga saarnay in muxuu ahaa aan dib u heshiisiin sameyno ciidamadii Ethiopian si waddanka looga saaro oo aad iyo aad dagaal qaraar u dhex maray oo runtii aan wax u baahan in la xuso la sheego dad badanna ku laayay si nacaybka Soomaalidana ay saa'idka u ahaa dadkii marka electorate tagay muxuu ahay aadka ugu dhiirigeliyey in Sheikh Shariif iyo tiimkii midowga maxkamadaha ay hubaysnaa ee muqaawimada lahaa in muxuu ahay ay muqaawimnimada ka tanaasulaan oo ay dowladda la dhisto muxuu ahay dadkii aadka u buush gareeyay ayaan ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ahay dadkaas dad badanaa jiray oo markaas jiray si kastaba ha noqoto waa suurto gashay in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxoogaa Itoobiyaankii isaga isku fiicnaayeen markii dambe isku dhaceen uu iscasilay isaga iscasiladaas ayaa waxaa laga faa'iidaystay in baarlamaankii 200 in shanta ahaa ahaa dhulkii la leeyay jiray muxuu ahaa koonfurtaanka lenah Aalto Jubba iyo Baasto Jubba ayaa la leeyay jiray Aalto Jubba iyo Baasto Jubba dhulkan hadda koonfur galbeed oo deganta oo dhan Aalto Jubba la leeyay jiray Baasto Jubbana taas ayaa Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe meesha hadda loo kala bixiyey gobolladii marka 8 ay ahaayeen waa Baas Jubba iyo Aalt Jubba Banaadir oo maca Jubbada shabeelada hoose xataa ay ku jirto Hiiraan afar gobolka Bari iyo Mudug lixdaas oo ahayd koonfurta iyo labadan gobol 8 gobol ay ahaayeen marka dastuurka marka markii aad akhrisid haddana ruuxeedu markii aad akhrisid walow hadda aan dhahno wixii laga waayay dastuurkan waxa loo noqonayaa dastuurkaas markii aad akhrisid waxa dileyd xilligiisi in fiir wax walba waa duqoobayeen ana waxaan ogaaday shaatiga aad gashanaysa kala maaha wax duqoob qoraalada xataa waa duqooba marka siiqada ayaa siiqo cusub aad kasoo bixisa waxyaabo magac bixin cusub aad arkaysa marka aad iyo aad ay u kala fog yihiin ma aha wax hadda la jaanqaadi karo qaar laga soo qaadan karo buux waa oo wanaag badan laakiin haddana waxay ku xiran tahay markaas qofka dastuurka qoray laakiin dastuurkaas federaal ma ahayn waxay ku kala duwan yihiin
dastuurka federaal maahan goboladiisa dalkani waxay ahaayeen 8 gobol marka intaas aan xusuustaa dowladnimada intaasoo process loo soo maray xilligan la taagan yahay ma is leedahay waxaa jira waxyaabo carqaladeynaya oo shaki gelinaya in soomaaliya dowlad ay sii ahaato absolute dabcan annagu dowlad xoog badanaan ahayn waxaan u jabnay dad aan jiritaanka ayn rabin sababta keentay in muxuu ahaa ay 30 sano aan ugu kaba wayno waxaa waaye mar walba rugtaana la qabto waayo haddaan tan ahaa afargelin nagula hayaa laakiin sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa soomaaliya dadka hadda soo hogaamiyey madaxweyneyaashii soo hogaamiyey ka bilaaba presidente cali mahdi ka bilaaw cabdiqaasim ku-xiji cabdulaahi yuusuf ku-xiji sheekh shariif xasan sheekh ra-iiska hadda joogo intaba waxaa weye kelmadda ah sida loo jabaa loo dhutiyaa inay ku dhaqaaqayeen oo ay leeyihiin sug annagaa wax qabsan doono ballan beelna inta ka bixi xoogaa ajaanib naceyb faragelinta ka fogow u gacan laalaada iyo isku waxnaaqin in lagu sii socdayad mooda marka kulley intaan ka taagsanayno oo waxa dowladda hadaad maqasho waa awood awoodna waxaa waaye waa ciidan ilaa ciidanka laga dhiso waa awood xoog badan aan ka noqono oo xuduudadeena aan soo xirano mar walba waa jilacsanaanayna ma is leedahay haybadii soomaaliya ay lahayd marka loo eego dhanka dowladnimada way soo laaban kartaa waa soo laabanaysaa aragtideyda aniga intaan siyaasadda ku jiray khibradda aan u leeyahay in siyaasadda soomaaliya ay wax weyn iska bedelayso gabagabadii barnaamijkan joognaa fariintaada ugu dambeysa ee la xiriirta arrimaha dowladnimada maadaama barnaamijkeed uu ku saabsan yahay mas-uuliyaalka taariikheed ee dowladnimadu ay ku leedahay dalkeena walaalo waa mahadsan tahay waddanka sidiisaba dalkeennu 170 waa dhallinyaro dalkan dhallinyaraa iska leh qof for example ilaa iyo xilligaa aan kasoo sheekeynayay xataa kasoo qabo meel dhexe kasoo qabo xilligii dowladdii maxamed siyaad bare kasoo qabo intaasoo shaqaynayay ee daalan dalkan ma laha dalkan waxaa iska leh dadka juniorka dhallinyarada ayagaa la rabaa inay maskax u noqdaan ayagaa waddankan waddaman horor ayaa jira oo faragelin inay nagu sameeyaan rabo kan wax qoro kan saxaafad joogo kan qalinleyda kan amni ka shaqaynaayo waxaasoo dhan waxaa la rabaa in midnimada la ilaaliyo in asluubta dowladnimo la ilaaliyo languageka lagu hadlaayo ee dowladda markaad dalkaaga difaacayso markay isqabtaan dalkaada iyo dal kale inaadan carabkaaga u simin cadaaladda waayo aniga waddankayga waddan iyo lamida ma laha mar walba waddankayga in laga gardaran yahay leeba aaminsana waayo aniga dalkan leeyahay maba laga gardara waddankayga ma gardaraan karo waa waxyaaba aniga an aaminsanayo waddaniyadda taas waay aaminto dalkaaga inaana dalkaaga dal kale iskuula mid ahayn inaad aaminto in aad aaminto adiga inaad wiilkaaga ku reebi doonto dhaxalka maguurtida ah oo aan dhammaanaynin oo sida siladdi ah inay tahay waxyaabaha siyaasadda laysku qabsado aniga adiga siyaasaddu waa isku qabsan karnaa laakiin inaan dhaxal guur ku sameyno dalkii oo dhan sax maa siyaasaddu waa qori usu dhiib berri adaa maanta adaa haaya berri aanaa qabanaaya saadaba nin kalaa qabanaaya marka waxaan rabaa oo aan codsanayaa soomaaliya dadka maanta nool xilka ama u haayo ama kuwa qaban doonaba inay ay qaacidada ay qaadanayaan ay noqoto tanaasul aad baad umahadsantahay sida barnaamijka nagala qayb qaadatay aad baad umahadsantahay guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka suyaalka t v-ga shabeelle barnaamijka waxaa marti ugu ahaa mahadiha ka gaartay xildhibaan daahir amiin jasow oo ka mid ah hoggaanayaasha baarlamaanka federaalk ee soomaaliya
waxaa dhanka kaamiradda iga qaabeynayay saaxiibkay mahad tabakal halka farsamada t v-ga la noo joogay saaxiibkay xabiib tan intaa dib uu kulmi doono barnaamijka la mid ah waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.